gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee injineer Faisal Cali Waraabi ayaa ka hadlay dhalinyaro maalmihii u dambeeyay haystay baraha bulshada ay ku xidhiidho kuwaas oo dirayay baaq shacab gudoomiye injineer Faisal Cali Waraabi Xuseen waxa uu sheegay in marnaba qaranimada Soomaaliland la gelin doonin suluug waxa maalmahan dhamaan arkayaa muran ka taagan dhaxdeena waa ma ay yimaado muran khayr ma yimaado wala wax weyn la isku dulqaataa weey in laga baxa miidiyaha social media lagu caytamayo ummadii Soomaalida dhameeniga maadsanaysa waxa weey nabad baan haysana aan maanta aan ku dul dhisi karno wanaag dawladda lagu hagaajin karo dawlad la'aan dawlad xun baa dhaanta dawlad xun dawlad wanaagsan baa lagu gaaraa maadaama aynu sameynayno doorashooyin qofkii xilkii iska soo bixi waaya doorasho ayaa lagu bedelayaa laakiin maaha in qas la sameeyo maaha inaynu ilaahay u shukrina qawayno horeyn ay ku sheegay fircoon buu ilaahay ka qaaday 91-kii saddex bilood ka bacdi bay isdishiin buuxay isu dishiin dhibaatadii wadamaanta in haysata iyo kalsooni darrada ay ku dhex dhacday waxaa leeyahay maanta nabad baynu haysanaa wariyeen haddii xabad kalun ku cunto timira nabadgelyo waxay lama taadiga adduunka oo dhan gacanta ku soo gashay ilaahayna shukriya badan shukriya ilaahay la badan ilaahay magas inoo badin doona raxim ku haysta jeclaado salaantu ha badato magas khayr ka doona tawxiid ha badato takbiir ha badato taasa wax lagu heli kara laakiin yuyutin lagu ma heli karo dalka waan aragnaa wax badan baa qaldan 30 sanadood maynu helay maayn doorin ixtiraafkeen maayn weynin laakiin waanaynu u midoobin muranka dhexdeena ayaa gudayeyni ayaana habsaamiyey laakiin qadiyadeenu qadiyad lagu murmo maaha waa dal jireen waheen maantana waan jirnaa anagu soomaali ma nabcin soomaali annaga keennay soomaalinimo annaga keennay marka walaal waxaa leenahay reer soomaalilandu waxaynu faamili baynu nahay isku dhaqan baynu nahay taas wada guursanahay iswa dhalay baanahay xidiir talbanahay inaynu wixii inaga xun wanaag iyo nabadgelyo ku hagaajina dadkii ceel afayna waxaa leeyahay nabadda halaga shaqeeyo ilaahay halaga baqo subxaana wa tacaala aruutiin halaga xishoodo dumarkiin halaga xishoodo waxaa leeyahay madaxweynaha waxaa leeyahay madaxweyne wixii dhaliila ee toosina waa in dulqaad u yeelata waa in dulqaad u yeelata adey ku dan tahay qofka madaxda dan u tahay in wixii ka qaldan farta lagu fiiqo waa in la yeeshaa madaxweynuhu waa inuu yeeshaa qof kastoo madaxiiba waa inuu yeeshaa magaalaasay kalsooni iyo samir iyo dulqaad waa inuu yeeshaa wada tashigo nabiga calayhi salaam ayaa leeyahay la tasho dadkaaga waa nabi maxamed calayhi salaam wada tashigo qofkii madaxweynuhu u dan yahay madaxweynuhu u dan ku yahay wada tashigo dantaada weyn arrimaha dibadda siyaasadda dibadda xusbu qoodi maalay waa arrin national waa wada leeyahay wixii dibadda khuseeya qadiyada soomaali xuseeya qofna keligii ma qabxi karo waa arrin qaran sida hore u dhici jirtay laga wada tashanayo soomaalilandna arrinteedu iyo goonistaageedu gorgortan ma geli karo gorgortan dib u heshiisiin wax ilaah ma jirto dib u heshiisiin wax soomaali ilaah oo dib u heshiisiin ilaah ma jirto Soomaaliya waa wadan xora jamhuuriyad barakeysan weeye tawxiidka ku yaala weeye way jirisaa biidnillaahi kariim laakiin waxa ilaah reconciliation iyo magaalaas ay dib u heshiinayo waxaas adeer wax dhagahay uu maqlaan maaha waxa leeyahay dacar reer Soomaaliya kelmadaha qaynkaasa in carabka laga dhowra weeye dib u heshiisiinayo midnimo iyo madaxa macaasimad iyo waxaan maalmaha lagu sheekeynayo waa ogeyeen wixiina ku kala dhacday maanka waa maanta waxyaalan suuqa lagu sheeksheekeynaya wax loo dulqaato maaha yaana id ka maqlin cidii laga maqnaa waa khaa'in qofkii laga maqlaana kelmadda wax loo dulqaadan kara maaha Soomaaliland dal lagu dalaya ma jirto cid ay la culdiin heshiis la geeyaan ma jirto waa in dalka jira adduunka la macaamilaya insha Allah taala laqsinaa weynu heli doona ixtiraafkeena assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa xamsad baare telefishinka star hargeysa